كنال كان لوغو تلقل وراد كبيرها واه كان اوين مركا الله ايقو دمان بكنال ذاك لا وراد تيكويا لدقم ذا بلعض ياه قاره ذا ايا درد كيسو حاو قاره الا سقال ايو 8 كيلومتر وحان ورابك قارسيا او كفا ايدي استخدون بارد لغو قياسو الا افر كون او هكتار كنال كان وحاكولكي اوه الرئيسي لجاحا يكون سقال بقول ايا افر يكون تنكي اساقو حلقا سينا اد وغيرا مركا الله ايقو dirarka oo haatan leeyahay dulka oo biyaha gaarsiyaba inkasta dhowr jeer oo hore oo ku beegnaad intii ay jirtay dawladda maxamed siyaad barre oo dhowr jeer helay dayactir ayaa si kastaba ha ahaatee kanaalkan loogu magacdaray general daud waxaanu muddo aad u dheer helin dib u qodis taasoo dalisay in dulkii ku xeernaa ay wax soo saarka looga faa'iideysan jiray oo isu bedelo dhul hawda oo markaasi duuroobay waxaana dadka deegaankaasi ee degmada balcad iyo tuulooyinka ku dhow dhowe oo kaashanayay maamulka hoostaga xarakada shabaabul mujaahidiin isku dayeen inay wax ka qabtaan xaaladda kanaalkan kuwaasoo si wada jir ah iminka ugu guulaystay inay kanaalka u diyaariyaan sidii loogu talagalay. Hadda waxaan ka shaqo bilownay Oktoobar bishii Oktoobar 13-kii bishii Oktoobar shaqadiisana waxay noo soo gabagabowday 1-dii bishii 2010-ka waxaana ugu mahadcelinaynaa xarakada Al-Shabaab iyo dadka maamulka degmada Balcad guddigaas oo kaliga soo abaabulay 12 qof ah oo ku taageeray degmada Balcad maamulka joogo ayaan macnaha ugu mahadcelinaynaa guddigana guddi asaga isoo baxshay ayuu ahaa degmada ayuu ula yimid degmadina haddii aan ula nimid waa nagu taageertay haddii ay nagu taageertay naftirkayna odayaal ayaan leenahay nabadoonnada iyo samadoonnada deegaankan waa ay nagu taageereen haddii ay nagu taageereen saas ayaan wax ugu qabanay kiliga annankoo macnaha u horseedayna kiliga inuu baxo maamulka degmadan waa uu nagu taageeray. Hawshan qaadatay muddada iyo muhiimadda ay u leedahay xoojinta wax soo saarka dalka ayaa isna waxaa ka hadlay madaxa maamulka gobolka Banaadir ee xarakada Shabaab Mujaahidiin Sheekh Cali Maxamed Xuseen oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiintii xarakada ee booqatay furitaankii kanaalkaasi. Waa kanaal loogu talagalay inay ku waraabaan dhul aad iyo aad u weyn, baaxadiisu ay weyn tahay, intaasoo shacab ay ka faa'iideysan karto markiiba waa 19 kilometer. intaasoo maalin bilood socday, intaasoo kharasha galay, kharashkaasna iyo juhdigaas iyo takaaliiftaas ku baxday dadka muslimiinta ah ee shac deegaankan ku dhaqan ayagaa gartay inay waxaan iska ururiyaan inay shaqadan qabsadaan. Wilaayada Shabeellaha dhexana waxay ka qayb qaadatay ayadana oo ay u istaageen inay arrintaas fuliyaan, boqolkiiba 200 waa og iyo in ka badanna bacda xamdillaahi subxaanahu wa tacaala waa ku mahadsan yihiin. Xarakada Shabaab Mujaahidiin ayaa baryahan dambe waxay isku dayeysay in deegaanada uu ka jiro maamulkoodu ay ka hirgeliyaan mashaariic muhiimad u leh nolosha dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Cabdinuur Muude, Al Cadaala, Universal TV, Muqdisho.